olala ballaadhan oo muddo hal bil ay wadeen gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guddi uu hoggaaminayo ayaa lagu baneeyay wadooyin kala duwan oo muhiim u ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Wadooyinkan ayaa noqon doona kuwa sahlay isu socodka xaafadda iyo sidoo kale magaalada inteeda kale. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ayaa si ballaadhan ugu mahadceliyay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur xildhibaan Axmed Daahir Axmed. waxaanu ka shaqaynaynaa wadooyinkii xaafadda Sheedaha oo xildhibaan Axmed Daahir uu laba bilood ka shaqaynayay sidii wadooyinkeeda loo banayn lahaa. in badan buu muddo laba bilood iyo saaidaba xaafadda ku dhex jiru ka shaqaynay annaguna aanu garab iyo gaashaan haynano aanu ku daba soconay se waxaanu maanta hawshii koowaad ugu jigi koowaad baanu maanta bilownay ee wadooyinka talabaad waxaanu ku tala jiray inaanu xaafadda wadooyinkii biyihii loo soo celiyo xildhibaanku noo ballan qaaday uu kow ka yahay dowladda dowladda kale sharaftale waxaanu ka codsanay inay xildhibaanka ay garab siiyaan axmed daahirna horey annaga noomu ogeyn laakiin muddo dhoweyd ayaan ugu sheegnay xildhibaanka wixii baahiya wixii xaafadda ka jirana wuu ogaa dadka waalwaalan buu soo marayay dadka dhibaatadsan buu soo marayay agoomuhu ka warhayay cid walba siday u kala dhibaataysan yihiin buu noola socday xaafadda xitaa raashi yar baa lagu siiyey wixii ay ka soo gaadhay waxayna ka gaadhina dawaa way ka qatan yihiin waxba kamay soo gaadhin taa waan ugu mahadnaqaynaa dowladda iyada sharafta badan ilaa madaxweynaha ayaga karaamada leh hooyo hiil baan la garab taaganahay axmed daahirna sidaasi leeg maayarkaygana sidaasi leeg baan ugu garab taaganahay maanta in badan baa naloo baneeyey meelakan garan waa uu ka buuxsamay oo aan wadaba lahayn oo guryihii daari ee xidhay oo maxayday maanta haddaad wadada duurka cad soo marto ay tuugto moobilka kaaga qaadanayso oo lagugu dilayo oo habeenkii aan ciyaalka la diran karayn cidnahayna ka bixi karayn dadkii shaqada lahaa ee saldhigyaduna ay wallaahi runta ka gaabiyeen oo ina aad noogu imanin saldhiga aadan shiino uuna waxba una ka qaban meesha habeen walbana moobilada goobta nalaga qaato waxa weeye maanta wuu noo baneeyey wuu maadsan yahay wataa maanta waa laysarkayaa wadada hadduu ku qabtay inanku ilaa halkay ila halkaba isku muuqataa wuyo degan yaru jirtaa halkaana wadadii basaskay ka gaadhay ee maayirka dabadeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa axmed daahirna waxaan leen waa geesigii ragga ee ka soo baxay waa haliyey dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaana uu faahfaahin dheer iyo ka bixiyay howlgalkan socday runtii aniga iyo shacabku waa markii koowaad inu gacmaha isla gaadhno intii hore waxaan joogay meelo kale oo kala duwan laakiin hadda aniga iyo degmadii oo degmadu ay tahay shacabkii gacantaan isla gaadhnay golaha deegaanka iyo shacabkuna waa halka ay dowladnimada iyo shacabku ay iska soo gaadhaan runtii waxa iga muuqatay xaafadda baahi aad u badan baa iga muuqatay intan maanta aynu hayno way ka baaxad weyn tahay hawsha xaafadda taalla waxa ka muuqatay dad badan oo dan yara ayaa ku nool xaafadda waxa ku nool dad badan oo xanuunsanaya dhimirka laba goor baan dhakhaatiir u keenay waxa la kala saarayaa iminka dadkii guryaha lagu siin lahaa kiniinka iyo dadkii la geyn lahaa dhakhtarka weyn runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta dhakhtarka weyn waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga xaafadda Sheedaha oo runtii ah guddi isku duuban oo hawlkar ah oo ah guddiga hormoodka u ah xaafadda Ibraahim Koodbuur ee aan arko iyaga oo si wada jira iyaga oo u shaqeynaya Ilaahayna ha ka jisaysiiyo runtii hawl weyn baanu ka qabanay waxaanu bilownay hawshan muddo laba bilood aan imi ka soo shaqeynaynay shalay bay noo bilaabantay inaanu banayno wadooyinka oo aanu banaynayno badda cas maantana waxaanu ku jiraa Sheedaha runtii waxaanu qabanay hawl weyn oo aad iyo aad u muhiima oo ay naga gacan siiyeen meyrka meyrka xuseenka iyo xogayuhuba xaafadan waxaa jira dhibaato aad iyo aad u ballaadhan baa jirta waa xaafad isku rarana waa xaafad ay dad badan oo dan yari degan yihiin waa xaafad ay wadooyinku ka xidhan yihiin waa xaafad ay dhaafeen markii la marinayay beebkii biyuhu markuu meel uga leexdo waayey waa xaafad u dhaafay weeye waxaan ugu baaqayaa wakaaladda biyaha inay dib u eegto oo waanu banaynay wadooyinkii inta dhimana waanu banaynaynaa
in ay dib u eegto oo ay ku xisaabtanto oo beeb loo dhigan soo jeedinaya xaafada way u baahan tahay waa xaafad baaxad leh oo ballaaran dad badan uu ku nool yahay weeyaan waxa kale oo nagu baaqaya dadkeena wanaagsan ee muxsininta ee ka qayb qaata dadka danyarta iyo dadka dhibaateysan in xaafadan ay ku nool yihiin dad badan oo danyara oo dhibaateysan inay hoos u eegan oo ay soo galan baan soo jeedinaya waxaan arkayay habeen dhaweeytoole ama laba habeen oo kala duwan wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa waxay qaybinaysay lacag uu ku deeqay World Bank lacagtaasi oo loogu talagalay dadka danyarta runtii Hargeysa waxba kagama darin bari iyo aduu meelo kale ayay kaga dartay 6 milyan bay ahayd lacagta loogu deeqayeen aan dhageysanayay waxaan u sheegayaa Hargeysa inuu ku nool yahay Somaliland kala badh inuu Hargeysa ku nool yahay inay ku nool yihiin dad badan oo barakacayaala waxaan arkayaa habeen dhaweeytoolo kale wasaaradda qorsheyntu mashruuc ay iyaduna ay maxaan ku dhahdaa ay bixinaysay oo dadka danyarta barakacayaasha loogu talagalay isagana kaasi isagana Hargeysa waxba laga gaba tari gelin waxaan leeyahay dawladda dhexe salkeeda ama santarkeedu waa Hargeysa Hargeysa haday noqoto garoonka laga duulayo oo aan waxba lagu reebin danama qabataan leeyahay ha loo eegaan leeyahay shacabka reer Hargeysa oo loo eego xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.